xisbiga wadan iyo mucaaradka Soomaaliland ka midka ah ayaa ugu dambeyntii waxa uu ogaaday inuu taageerayaal badan lubiyay. Digniin uu u diray musharaxa ahna aasaasaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro mas-uuliyiinta xisbigaasi ka tirsan ayaa waxay muujinaysaa kala shaki iyo kala tafaraaru. Waxaan ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga. Magaca xisbiga waxaan ku hadli karaa oo keliya guddoomiyaha aniga iyo ciddii kale loo xilsaaro keliya magaca xisbiga. Haddaba hadalkani maxaa xilligan ku soo beegay? Waa maxayse sababta keentay inuu xilligan ogaado xisbiga mucaaradka ah ee wadani inuu lumiyay taageerayaal badan? Warbixinteennana ayaynu ku soo koobi doonaa. Siyaasadda Soomaaliland ee ay mucaaradka iyo muxaafidku isku hayaan ayaa weli sii taagan, inkastoo ay soo gebagabeeyeen golaha guurtidu murankii u dhexeeyey mas-uuliyiinta muxaafidka iyo mucaaradka. Hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah oo warbaahinta la hadlay dhowaan ayaa waxa ay sheegeen inay sugi doonaan mudaxileedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilliga uu ku eg yahay, sida ay iyagu sheegeen oo ah 13 November. Iyadoo mid waliba uu gaarkiisa u hadlayo ayaa haddana waxay iskaga mowquf ahaayeen sugitaanka 13 November, inkastoo aanay wax cusub ahayn. Hase ahaatee, waxaa ku cusbaa madashaasi hadal uu jeediyey musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee wadani, kaasi oo uu ku sheegay in afka xisbiga mucaaradka ah aanay ku hadli karin guddoomiyaha iyo isaga ma ahe cid kale. Hadalkani ayaa waxa uu muujinayaa aamin la'aanta afhayeenka iyo xoghayeyaasha xisbigaasi u qaabilsanaa dhinaca warbaahinta. Waa awoodii ay kala noqdeen madaxda xisbigaasi ugu sarreysaa inaanay xisbiga marnaba magiciisa ku hadli karin. Dhowaan waraaq uu beesha caalamka u diray xisbiga mucaaradka ah ee kulmiye oo Ingiriis iyo Soomaali isugu jirtay ayaa waxaa ku saxeexnaa musharax madaxweyne xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro, taasi oo muujinaysa awoodda ugu dambeysa inuu isagu leeyahay maadaama uu ku saxeexnaa waraaqda. Jaangooyada siyaasadda iyo jidka ay saaran yihiin mas-uuliyiinta wadani ayaad moodaa inay ku kala aragtidu way yihiin qaabka tallaabooyinka loo qaadayo. Iyadoo dhowaan uu soo baxay khilaaf u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbigaasi, hase ahaatee markii dambe ay go'aansadeen. Hadalkan ka soo yeedhay mas-uulka ugu sarreeya xisbiga wadani ayaa waxa uu muujinayaa in afhayeenada u qaabilsanaa xisbiga warbaahinta ay u hadleen qaaban isaga raalli gelin, sidoo kalena uu ogaaday inay taageerayaal badan ku lumiyeen. Waxana uu dabaqabataynayaa taageerayaasha uu iminka xisbigaasi haystaa inaanay kala tegin. Dhowaan unbay ahayd markii laba mas-uul oo xisbiga wadani ka wada tirsanay ay iska weerareen baraha bulshada iyagoo ku kala aragtay duwanaa qaabka loo soo dhaweeyey go'aanka guddida doorashooyinka Soomaaliland. Musharaxa xisbigaasi ahna mas-uulka ugu awoodda badan ayaa waxa uu safarro ku kala bixinayaa bariga iyo galbeedka Soomaaliland si uu u helo la tashi badan, sida ay ilo xogogaali nagu soo simeen, kaasi oo u diyaar garoobaya duufaanada siyaasadeed ee ay doonayaan inay ka kiciyaan Soomaaliland mucaaradku 13 November. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.